ninka isku iska soo tooso oranayo waa la iibi waxa weeye inaan taariikhda Soomaaliland garanahay iska daa iibi xataa design-keeda inaan wax ka bedelo ayaan kala la xijalanayo dib maba sameyn karno design-ka in ay ku design kareysan yihiin banku waa hay'adaha xasaanada leh inta badan bulshada reer Soomaaliland iyo cid kale oo dadka ku noolba inay ixtiraamaan la doonayo firigii ingiriiska la dhiso waxa la yiraahaa State Bank of India. Historically, the people who are in the country are in the country. Ali Abdullahi iyo laantii labaad oo ku beegan halka la yiraahdo khayriyada ama diyaaradda wajahadoodu ay tahay halkan hawl baa ka socotay xalay wajahada banka oo runtii ah goob taariikhi ah oo inta badan reer Soomaaliland ay aad u garanaya marka qayb ka mid ah albaabka banka laantii koobaad oo meel hara ahayd oo markii hore loogu talagalay bilicda iyo nasashada dadka muwaadiniinta ah xilliyada banku xidhan yahay u yimaada in meelahan historicalka ah ay soo siyaartaan oo diyaaraddu ay lambar 1 ka tahay meeshaas oo runtii muddooyinkii dambe ujeedooyinkii loogu talagalay ujeedooyin aan ahayn loo adeegsado oo dadku xilliyada dambe ay matalan ku nagaadaan la iskuunamana yimaado runtii waxaan u garanay maadaama ay meeshu bank tahay wajahadiina ay tahay meel aynu bilicdeeda doonayno iyo quruxdeeda inaynu muujino haday tahay muwaadiniinta reer Soomaaliland iyo haday tahay dadka inta badan Soomaaliland soo booqdaana meelaha inta badan ay sawirrada ku galaana meeshu waxa la doonayaa inuu bilic lahaato wixii waxyeelayana laga dheereeyo marka runtii xukuumadu waxay garatay dhismahaasi inaannu halkaa ku fiicnayn oo in la dumiyaa ay waajib tahay lagana beero dhir intoo la baneeyo amba wax bilicda wax u taraay hawshaas oo socotay oo runtii ay cagaftu ku jirto ayaa haddana xalayto miidiyaha ilaa maanta waxaanu ku aragnay ujeedadii loogu talagalay bay inay ka leexatay annaga bangi ahaan waa wajahadii banka dhexe waxaanu runtii doonaynaa inay ahaato meel qurux leh waana wajahadii waana laamidii weynaan waxaa miidiyaha ku jira in meeshan waxyaabo kale loo adeegsanayo lana iibiyey bankii dhexe runtii warbaahinta anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya iyo muwaadiniinta reer Soomaalilandba halkan aynu joognaa waxaa la yiraa laanta koowaad ee banka dhexe 1970 baa la dhisay laanta kale aynu ugu xigtay laanta labaad la yiraahana firigii ingiriiska la dhiso waxaa la yiraahaa State Bank of India historically labada laamood haddii la qiimeeyo Soomaaliland bay la qiimeeyay ninka isku iska soo tooso oranayo waa la iibiyay waxa weeye inaan taariikhda Soomaaliland garanahay iska daa iibi xataa design-keeda inaan wax ka bedelo ayaan kala la xijalanayo dib maba sameyn karno design-ka in ay ku design kareysan yihiin banku waa hay'adaha xasaanada leh inta badan bulshada reer Soomaaliland iyo cid kale oo dadka ku noolba inay ixtiraamaan la doonayo in si yar oo dhib yar meelaha media looga yiraahdo laantii banka ayaa la iibiyay oo dad shicibe laga iibiyay waxaan u arkay inay gift tahay waxaan bulshada reer Soomaaliland u sheegayaa banka dhexe wuxuu iibsado mooye waxba ma iibiyo waa hanti qaran waa hantida lacagteenu ku dhisan tahay resourceka banka dhexe leeyahay dhismayaasha banka dhexe leeyahay ka waxaan leeyahay miidiyaana aan u soo jeedinaya hadallada noocaas oo kale ah runtii ina miidiyaheena ka ilaalisaan ciddiidii la timaadana aa idinku saxdaa runtii xalayto anigoo dowladda hoose ixtiraamaya anigu guddoomiyaha banka dhexaana waa banki dhexe laanti weey telefoon yar ay soo diraanay weydiiyaa kaga habboonayd halka media u yeeranaya
ay leeyihiin reer Soomaaliland dalkiina waa la dhacay kaalay oo difaacay war rahmat tashilku runtii aad buu inuu badayay waxaan leeyahay bulshada reer Soomaaliland war waxa weeye meelaha qaar ku siyaasad ma galaan baanka dhex siyaasad ma galo hantida qaran ku siyaasad ma gasho dilmaada reer meelaha kula galgasho oo ana la soo doonanina siyaasada dheertiga ah ma soo doonana waan leeyahay waxaan u sheegayaa bulshada reer Soomaaliland wanaag jecel halka barbaahintu way arkaysaa waa la duminayaa insha Allahu ta'ala maalma dhowna iyadoo wada dhira ayaa arki doontaa marka kii lahaa waa la yibiyey ama kuwii lahaa wax kale loo adeegsanaya ama kuwii bulshada soo kicinayay waxaan leeyahay maalintaas markaa warbaahintu ay weydiin doonaan marka runtii intaasun baan isku ku yeernay waayo wax kastaaba siyaasad way galaan laakiin xarumaha maaliyadeed ee dalka hay'adaha maaliyadeed ee dalka siyaasadda ma galaan in laga ilaaliyana waa waajib xarumahooda dhowrsoon shaqaalahooda dhowrsoon xeerarkooda dhowrsoon ka wax loo baahan yahay inaynu ka ilaalino waayo halkan baanka dhexaa maamula wajahada ilaa dayaaradan kaagaasmi guud madaxtooyadii annaga maamula annaga bixina dadka nadiifiya iyo dadka ilaaliya inta shaqaale baanka xikmiyo marka waxa weeye cidii su'aal ka qabta mustaqbalka annaga hanoo timaado barxadda haddii wax qalada ku arkaan inta ayna media gelin annaga hanoo yimaadaan inta ayna dawlad iyo xukuumad iyo cid kale toona ayna xaq hagan runtii dawladda hoose waxaan u soo jeedinaynaa inay bulshada nagala shaqeeyaan inay soo taagaan runtii tamaanna filahayn aad iyo aad baan mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhismahan khayriyada oo xukuumadu ugu magacdartay dhismaha faakaxaysiga oo hore dhaqaale badan xukuumadu ugu bixisay ayaa markan dumintiisa oo maabeenimadkii xalay ha bilaabantay kasoko waxa uu ahaa goob dadku ay gabaad ka dhigtaan xilliyada dabeylaha iyo sidoo kale roobku ay ka da'ayaan Hargeysa si ay uga galaan waxaana ahayd goob ay ku nastaan balse markan xukuumadu waxay sheegtay in qorshe ka duwan loo diyaarinayo waxaana dumintiisi markala dib loo bilaabay abaaradu dhimatay baa waxa ay qabtay shaqo